الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا توعنا ونعكسن دعوة شدة قيمة هي قدرن تامضنا ومير البعض نجلس عتان وحل سوق على هذه النقبر التاني أنا هو ذي دين صمرناه ورك الساعدة التلفزيون كشكال وستو صيدين كجاي معنا يستوديا حرمت الشكال إيه مجال ذا تشجع ورك حلقنا هذه برالك النقض واحد نجلس عسين دونا أنا جوا عبد حكيم محمد موسى عبد حكيم رجال aynu ku bilownay qaar ka mid ah dhalinyarada rakaabisaha gaadiidka foorsiga ee magaalada Jigjiga oo warbaahinta Shakaal TV la hadlay ayaa ka warbixiyay habsami u socodka shaqo ee aagaasi iyo markaasi sida ay uga qayb qaataan gaadiidka ka shaqeeya magaalada Jigjiga. Sida ay faallada warkani noogu soo diyaarisay wariyahayaga Fiima Ibrahim. qaar ka mid ah rakaabiyayaasha foorsida magaalada Jigjiga ayuu Shakaal TV ku booqday iyagoo jooga goobtooda shaqo kuna guda jira sidii ay nolol maalmeedkooda u soo dhacsan lahaayeen. Hadaba waxaan wax ka weydiinay hawlahooda shaqo iyagoo nooga warbixiyay hadaladoodina waxa ka mid ahaa anigoo magaran saaska naafood ee macnaas ka lahaada turufta kulli dinoogii si ma taqaana ayaa noogis marka waxa way inaan de magaran saa adigu waa dhaqaar jaan ka yar helo iyo dhaqaar ka weynaba waan leenahay marka kulli waqti kuna aad iska xiyay waxa aan gaaniga soo saaray waa iska magaran saa yah waa diyaar yarkaya marka magaran kulli een de waa khair la wixii kulba een kulan boqol keelo kulan boqol iyo konta keelo waxaan baan dii magaran saa xaas yar heerka ku aan u weynaa intaan maan iska qalsoonahay weligii baa ilaa intaan dii magaran saa saa waan ka shaqeeyaa magaran marka xitaa de wax macnaa xitaa xaafadii ma iga fogtay moogti aniga saa u dhiseeyaan maata kaariga meesha qabalay iyo 17 la waalahay aniga iyo wiil kale farxad gudin ilaaban lahay noloshaydu waa taa ku noolahay gaadiidkan iyagana u shaqeynaya gaadhi hore soo gala lahay iyana nagu noolahay ya kolba wixii ilaahay iga siiyay waa xasoo ka qaataa laaba ilaahay iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ilaahay ina siiyay samaya garan marka waa sidaa noloshaydu noloshayda waan ka maareeyaa caqabadaha aan kala kulanno waxay jiraan kolkol ku yar degdeg sabab ah ma aheyn yar kulul iyo ala suuqa uu soo gala kaala waa dul qaad baan ku maareynaa ayay fiican baa shaqada noogu socotaa waxaan kulaa waa dareer waxaan kulaa farqada waxaan kulaa si waa alaag sabab aan u beelina waxaan waxba u filan baan waxaan kulaa walaal ka waayeen ay ku shaqeysanaa meesha waxaan kulaa wax fiican ma wax xunba kama kulan nool muddo ilaa waxaan kulaa 6 bilood 7 bilood baan ku jiraa shaqada waa si fiican baa waxaan kulaa walaal sidoo aan ku beelina waxaan kulaa waxay aanay iskuulkooda qalinkooda buugooda waxyaalaha dhan baa iyo biilkiyo dhan baa nagu filan taawal Fiima Ibrahim muqbahiya Shakaal TV magaalada Jigjiga. dalalka Turkiga iyo Jabuutina waxa ay kala saxeexdeen heshiis xilli dawladaha Turkiga iyo Soomaaliyana ay kala saxeexdeen heshiis dhinaca badda ah sidoo faallada warkani nooga baqaadayo wariye Cabdiraxmaan Boqore. wasiirada difaaca dalalka Turkiga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa heshiisyo iyo weliba hab maamuusyo dhowr ah ku kala saxeexday magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga kuwaasi oo ay ka mid yihiin heshiisyo iskaashi oo dhanka tababarka ciidamada ah iyo weliba heshiisyo iskaashi oo dhanka maaliyadda ah. Wasiirka Gaashaandhigga Turkiga Yasir Guler iyo dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Xasan Cumar Maxamed ayaa ka hor heshiiska kulan looga hadlayay arrimahan ku yeeshay dalka Turkiga kadib markii Isniintii la soo dhaafay uu halka gaaray wasiirka ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti. Labada mas'uul ayaa sheegay in iskaashigan uu wax badan ka tari doono danaha labada wadan. dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku yaala meel istaraatiijiya oo ku teedsan gacanka cadmeed, marinka badda cas iyo weliba Baab al-Mandab. gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden waxa uu soo dhaweeyay heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay dalka Turkiga ee dhinaca badda. anigoo ah gudoomiyaha ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan Sweden, magacayga Maxamed Xamdi Sheekh Axmed, waxaan maanta halkan hambalyo weyn uga jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta adduunka degan tahay. anigoo maanta ku faraxsan talaabadii ay qaadeen baarlamaanka dalka Soomaaliya, qaasatan xukuumadda Soomaaliyeed iyo madalaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan maanta anagoo ajaaliddu Soomaaliyeed ee Sweden garab taagannahay heshiiskii oo aan taageerayna
وعن آدي آد وفرح سنة نيشيسكي ما أنت بارلبان كأنسيحيي لبدي ساقل إيو حكومة دبا أها إن بد صوماليات يدولك صوماليات بدي برب إيو تاقين دفاع ديسا كاسو أه مد مقدسة أو لما تابتانا مركا وحان سودوين نادانا جاليد صومالي دلكن سويدن هشيسكاس لحمري دولد تركيا ولالها عنهاي هر إيه هابين بنا قرب تاقن إي دولد صوماليات إبي مدح ذيدا مدن مدح وين آدي هذا وما سنتهاي وانو كو قرب تاقن ناني قرب كاقايا ناها ميل كستا دوني ديك جوغنو صومالي واحال عدو قيدن وامان تيسا نوشيكت واللابو مركو رحال واحا مان توالابو مركا إبيدن الله تعالى واكا قولي سنينا وانا إذن كو تاقيرينا وانا سو دوينينا هشيس كاس وقو دنبين ومد صوماليات إدقن دبده إيه قدهابو وحان كعود سنينا دانا جاليدة دالكان سويدن إن آد وح الله وحي كرام كينا وح الله وحي أودينا آد سو قيسان تفاعيد دالك إي دادك إيو ديغانك صوماليات أو آد قرب استاكتان مدحويني هنا جمهوري دفترالك صوماليات مانت ومالين صومالي إيسان أكال حرين ومالين من نماذا إيكو تاهي ومالين آن إسقاب قبسي مران إيو آن لهينين إس آذان إيه تاهي مالين تي للدفاع لها دالكينا صوماليات وهجاك دا وضيال ولي واحد داوان إيسان ورك ساعد تليفيشن كشكال وسيتو سيدين كغي مانا يستوديا حرون تشكال إي مغالة دا تشكتشيغا وراركا كلا إلا يها تنسو غاريينا وحاكم دا وحان قرانك آدن عدد كساقو تيني وفدي آدو قيمة بادن وإنوغي يميد جامعة دا عربتا ولا لها دولدها عربية ولا لها النهي وفدي غاس او نلجوغي لبع عشو وفدي غاس وحي سيدين دنبال أي سيدين مدحوينها جمهورية دا فدرال كصوماليا رونتي وقت في عن أيان لقا دني سي ولا اللي معه قرب يستاقله أي كجر تدنت عربات أيان وذا هذا القيمة كلية لأن دلك ما أنت أيان هل كان كسجوتيني ولا عليه عربات ولا على أن كتشنو مالين كستا مركا أن فرح سنة هي أن كتشنو مركا أن مروجي سنة هي أن كتشنو دن ولا اللي مع عربات أي نجد حيسو دن تاس ولا اللي ماذا عربات مركز توي تجنان يسا وانا ومهد علينا ينام إلا ويدونو تاريخ ذا حلك أي وجران حنتي فرحد قوني أي نوع هيت سو دوين تودا وقت اللي قاعد شدودا يا عم ببحن تودا بقى وحان لنا هاي مركلة ولا لها إن سو سيارتي كسعودي عرب ليك أما جاء أورك جامعة عربتا وحات ما دين دلكيني لبعد ما دلكي نهويه وأنا كم حد سنتهين وذا شقين تين أنا وهل كاسيو مال كسيفي عن أي مريدون تا أدي هذا يوم ما سنتهين مقالة ده تشجعنا واحد مانت اللي جوسو قبل قبل يي قيمة صدق لي معلومات اللي صار دافتي له هي مامولا ياشا دوكسيادا دولي اه اي مامولكا مغالا دا چكچيگا سيدا يفالو مورتا سكو سابساني ناوغو عم باقا دا يسو وري منا حسين نكو سوغن هايوا دوكسيگا سري اي چكچيگا وحا ساكا هالكا نوكولا نوغو قبسو ميه ururka macallimiinta maamulka magaalada Jigjiga ujeedada kulankaasi oo ahay doorashada gudoomiyaha cusub ee ururka macallimiinta maamulka magaalada Jigjiga sidoo kale waxa kulankan daafuray madaxweynaha ururka macallimiinta ee maamulka magaalada Jigjiga iyo sidoo kale kan heer deegan shirweynahi ururka macallimiinta maamulka magaalada Jigjiga waxaan wada ognahay shirweynaha ururka macallimiinta magaalada Jigjiga waxa la qabtaa 4 sanaba hal mar baa la qabtaa iyada oo jeedada loo qabanayo ay tahay in wixii wax qabada ee ururka muddada uu jiray uu qabtay lagu soo bandhigo dhinacii siyaadka dhinacii jilicda sanaa lagu qiimeeyo isla markaana xubnaha hoggaanka soo hayay iyada laftigeeda dib loo eego haddii la bedelayo haddii dhammaantood maxaan dhahay xubna laga bedelayo iyo haddii kuwa cusub la dooranayaba marka iyadoo aan ogtihiin mas'uuliyad ballaaran inay nasaaran tahay oo dhinaca waxbarashada hoggaamintiinan dugsiyada laga soo xulay kasoo qayb gashay shirweynaha
waxaan idin kula dardaarmayaa in aydun dadka aad dooranaysaan aad u dooranaysaan hoggaaminta ururka macalimiinta ay noqdaan xubnaha idinku fiican ee shaqadu ka go'an tahay ee idinku daacadsan inaad macnaha aad u doorataan taasi waxay wax ka taraysaa in ururka macalimiintu ama macalimiinta guud ahaan waajibaadkooda shaqo dad maxaan dhadaayay gaarsiin kara ay noqdaan dadka hoggaaminta loo dooranayaa waxay u baahan yihiinna meelaha ay khusayso iyo cidda ay khusayso maxaan dhadaayay uga hadlayay noqdaan macnaha hoggaamintaas ayaa la rabaa marka mar labaad waa idinka mahad celinayaa xubniina ka soo qayb galay waana idinku hambalyeynayaa waxaana idinkula dardaarmayaa inaydin doorataan xubnaha ugu fiican ee ugu daacadsan ee ugu kartida badan leh aad iyo aad baad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu kolley maanta waxaan iskugu nimitay muddadii aan xilka kusiisimaha ka ahayn aniga xubnihii ila shaqaynaysay waxqabadkii muddada aan joognay wixii aan qabannay iyo qorshaha noo yaalla waxa weeyaan muddada aan shaqaynaynay aniga iyo xubnihii ila shaqaynaysay waxyaabihii aan qabannay kolley waa wax la taaban karo oo muuqday ayuu ahaa taas waxa weeyaan waxay ka markacaysaa xubno badan oo ka mid ah xubnayaasha ururka macalimiinta ee dugsigu waa waxay iyagu xataa qayb ka mid ah ay nagala shaqaynayeen marka waxaa inoogu xigi doona insha allah haddii la yidhaahdo inay xubnaha tawakayga ka ah dugsiyada maamulka magaalada jigjiga inay u doortaan xubnihii u matali lahaa ururka macalimiinta maamulka magaalada jigjiga codkoodana ay siiyaan ciddii ay u arkaan in ay howlahooda ka qabyada ah wax uga qaban karaan marka aad baad u mahadsan tihiin xubnaha ururka macalimiinta ee maamulka magaalada jigjiga iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafiiska waxbarashada maamulka magaalada jigjiga xafiiska ururka macalimiinta dowlad deegaanka dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin haddaba doorashada ururka macalimiinta maamulka magaalada jigjiga ayaa ah mid 4 sanaba hal mar dhacda mune xuseen aadan shakaal tv waa hagaag daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii saacadda ee telefishinka shakaal oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha xarunta shakaal ee magaalada jigjiga warka xilligan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah cabdixakiin maxamuud muuse cabdixakiin rijaal aniyo dhammaanba saaxiibadaygala qayb qaatay tibinta warka xilligan oo isku duuban waxaanu idinkaga tagaynaa intaana warkan warka xigaawada ku kulmi doono idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay sidaasiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh